kulankani oo lacag loogu aruurinayo dadka qaxootiga ay ka soo cararay dagaalada ka socda waddanka Yemen ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana soo qaban qaabiyay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayadoona ganacsatadu ay ku deeqeen lacag dhan 200 oo kun oo dollarka Mareykanka isla markaana ku wareejiyay gudiga samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dadka ka soo cararay dagaalada ka socda waddanka Yemen gudoomiyaha gudiga samata bixinta qaxootiga Soomaaliyeed Sheikh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ahamiyadda uu leeyahay kulankan lacagaha loogu aruurinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan waddanka Yemen ka oo ka socda dagaalo u dhaxeeya dawladda Yemen iyo saaxiibada carbeed iyo xuutiyiinta kulamada khayrka ah ee Ilaahayna raaliga uu ka yahay ganacsada Cabdirashiid oo xarunta nagu soo dhaweeyay waanu mahadcelinaynaa inta khayr badanna runtii mar walba ka shaqeeyay ganacsatada timid ee soo xaadirtay ayagana waxaan leenahay jazaakumullahu khayr inaad soo ajiibteen idinkoo weliba garanaya in la idin dhihi doono warka gabagabadiisa lacag bixiya ku soo dhiiraday haddana Haaji Mirayo Ahmed Qaalid oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay ganacsatada Soomaaliyeed ay ka go'an tahay in ay taageeraan dadkaasi walaalahooda ay ku dhibaateysan dalkaasi Yemen. Waxaan ballan qaadaynaa diilaha idmo inaan dadkaas taageerno, inaan dadkaas badbaadinno, inaan dadkaas u gurbanno, inaan gudiga la shaqeyno, inaan naf iyo shaydaan la dirirno. inaan sakada bixino inaan sadaqada bixino inaan isqaaraano oo anagu xataa maaragtay ganacsatooy birga intaas waa soo dhaaftay waxay joogtaa meel aan laga leexleexa karin diiniyan iyo caqliyan labadaba damiirkeenu ma nasiinayo arrintaas inaan ka gaabino marka waxaan isu dardaarmaynaa inaan qowlka culimmada raacno oo ahay inaan khayrkan ka qayb qaadano maadaama culimmada ay sheegeen qowlkooda in la raaco uu waajib yahay in sakada xataa lagu bixin karo si muxsinnimaana waxba loo bixin jiray iyadoo loo bixin karo marka ninka xataa wax dhinac ku jiraan ama sakada ramadaan ay uga adeenayd uu ka faa'iidaysan karo gudoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeyre ayaa ku dhawaaqay inay bixinayaan ganacsatada Soomaaliyeed lacag dhan 200 oo kun oo dollarka Mareykanka inaan hortiina ka ballan qaado inaan bixinayno marka horeysa lacag 200 oo kun oo dollar inaan ku taabanayno insha Allah hadii la ilaado waana gaari doonaa 500 waa dhaafi doonaa sida aan rajaynayo laakiin phase 1 aan rabnaa inaan 200 oo kun inaan gaarno abaariyan xusuustaa 2006kii maraa u gurmanayni lahdan kuna ku bilaawna barnaamijkaas markii dhamaan 500 kun anagoo marayna ay dhamaatay barnaamijka dhawaa baare shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaalo xoogan ugu jiray muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi ku dhibaateysan waddanka Yemen ayadoona dhawaan uu gaaray dekedda magaalada Mukalla ee dalkaasi Yemen markab la doonayo inuu soo daabulo boqolaal dad Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan magaaladaasi Cabdirashiid Noor Ibrahim TV-ga qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho